مدحوين كحيان كجمهورية سومالي لان مدنة عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا وزارة هرمارين تعافمات ككور ايتي غاري ايودا يهين قلب كعافمات كاسو اللوغو تلق لي انك فايدة استان ارديد عافمات كبرتا جامع دها دلك وانا كنو تشوقنا اذي اذنوغو فرحسن هاي ان دياق خوبان ورنتي معنا بضان كفر دا وان كهلناي هيدا ليرا أستر فاونديشن وآه كمبيني وين ودخاتير فرابضان ومالتي شبسيات وسبتاليسة كله دالك إمارات كي يدالك هندية لبضوا كله وروتي شركة ده دالك دانين شركة ده سومالان دانين كمي ده أنا سكو براني لبكونيو لباتن كي دالك إمارات كروتي كرشي كيساني سي ودنو مالجين لهاين عافماك سومالان مالجين لهاين كرشي كيساني aya wax door bideen ay ilaahadeen intii aan ku horeyn lahayn inaan ka ganacsano madaxweynaha Soomaaliland waxaan door bideen horta inaan xagga horumarka iyo xagga maartii bilaantinimada in horta aan samafalka horeysino oo dad reer Soomaaliland waxaan la qaban karno xagga samafalka aan la qabno sida daraadeed waxay nagu deeqeen gaarigan xagga dabadeed taagan oo gaari ah adeeg wareega caafimaadka ama af qaada wara mobile clinic lagu leeyahaydo in ay nagu deeqeen qarax Soomaaliland saarada caafimaadka taasoo macnaheedu waa ay u jeedaan in isla markaa dhalinyarada jaamacadaha ku jirta ma wax ku bartaan isla markaan loogu adeego dadka danyarta ah ee inta badan soo gaarin iska martay muruqmaalka ah ee su'aan soo gaarin rugaha caafimaadka ama dhaqtarka noqoto ama marti xarumba kale iyadoo kale ha noqoto dadka soo gaarin halkooda lagu tago lagu hubiyo laguna jeegareeyo qofkii xanuunadiisa uu qabo iyaguna ay baras u noqdaan dhalinyarada jaamacadaha adeegaana lagu fuliyo dadka danyarta ama muruqmaalka reer Soomaaliland ayna soo gaari karin inta badan ama soo bahalin inta badan ku mashquulsan sida quruska ilmiisaya biilka caruurtii soo saar lahaa in loogu tago meelaha ay ku nool ka shaqeeyaan dibna lagu jeegareeyo si loo ogaado xaaladda qof walba xaaladda isku ogaan karo caafimaad halkee marso runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Aster Foundation oo nagu soo deeqday runtii wadana badan oo jaaranahay sida Jordan iyo wadana ka mid yihiin way hawshan ka socotaa waxayna noo ballan qaadeen in maartii hawshaasi ay ballaarin doonaan insha Allah oo markastaba markay Allah dhabaasiin markay hadda dhabaata dhacdana in ay tahay emergency ka qayb qaadan doonaan horta noocaan heeb meel walba dhow ay tagi doonaan marka waxaan mas'uuladdu saarada mas'uuladda leh saa wasiir ku sheegay ama mas'uud yaal leeso anuu ka madaxweyne ku xigeen ahaan kormeerka guud iyo hawsha socodaysa iyo xiriirka ee wasaaradda iyo foundation ka Aster Foundation aan xiriirno oo kolba wixii soo kordhaan la socosiino oo maaniguna mas-uuliyadeeda noqonaysa insha Allah Soomaaliya waxay tahdaa kunka tallaabo ka bilaabmaan jaamacadihii qaranka oo dhan ba ayuu gaadhiyan u dhexeeyaa laakiinse wax kastoo dee la bilaabayo meel buu ka bilaabmaa marka maanta labada jaamacadood waa tallaabadeedii koowaad weeyaan oo wax maadaama hal baabuuran haysano inay iyagu ay matalaan jaamacadihii dowladda ay matalayaan laakiinse wax furan oo ilaa jaamacadaha kale wadanka baritoole kani iyo bawro kale insha Allah imana rajaynaba way ka shaqayn doonaan insha Allah si adeegaasi laba dhinaca mana caruurta ku baranayso mana dadkii dayarta reer Soomaaliland loogu adeegayo in labadiiba ay fuliso saas darteed waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa wasaaradda caafimaadka inay xil iska saarto daryeelka gaadhigan gaadhaysha baawurada la yaqaan xagga qiimaha Volvo waa baawurada ugu qiimaha badan ee Yurub soo saarto runtii iyagana waxaan ka rajaynayaa in maadaama mas-uuliyadda iyagu ninka wadaya ee darawalka ah oo ka mas-uuliyadda weyn ugu adag saaran tahay iyo si kastaba inay wasaaradda dunida waxaan ka rajaynayaa in iska saari doonto marti xil weyn cid kasta oo kale oo hawsha soo gashaba hadday tahay qolo ay soo wakiisheen Aster Foundation iyo hadday tahay jaamacadaha in waba dhankiisa xil iska saaro oo hawsha inta hore aan wanaajino si ay waxa dambe daba socdaay
نوسو دشان لا تكبروا ويكن رقمين رقبتان هذه دول ما ستين رضوان السليمان عرب تلفزيون كعالمي قصهان هرجيسا.